musharrixiinta u taagan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka muradjeex iyo degmada Hargeysa injineer maxamed jaamac koodbuur iyo aqoonyahan xuseen ibraahin askar ayaa munaasabadii isugu jirta casho sharaf iyo afuro u sameeyay musharrixiinta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka muradjeex munaasabadani oo lagu qabtay hotel gacalle ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa xisbigaasi mucaaradka ee UCID oo uu horkacayo gudoomiyaha xisbigaasi injineer Faisal Cali Waraabe iba furka munaasabadanina waxaa hadalla ka soo jeediyay gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Muradjeex Maxamed Aadan iyo xogeyaha warfaafinta ee xisbigaasi Yuusuf Kaysa Cabdillaahi waxaana isii isku mid ah ugu mahadceliyeen musharrixiinta kulankani uu qabatay labada xildhibaan ee noo qabtay casho sharaftan iyo furkan wada socda xildhibaan Xuseen Ibraahin Askar iyo Maxamed Jaamac Koodbuur oo labada xildhibaan ee isku sidkan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada aad baan uga mahadcelinayaa xildhibaanada runtii sidaa fiican ay nagu sameeyeen cashada iyo afurka waxaan u mahadnaqaynaa musharrixiinta maanta halkan casho sharafta iyo afurka inoo sameeyey waxaan leenahay ilaahay ajir iyo xasanaad idinka siiyo waana ku mahadsan tihiin waxaynu ku dhex wadan doonaa howlaheennii xisbi ahaan waqtigii baa tight noqday oo waxay noqotay afurka ay labada musharaxiin oo sameeyeen inaynu howlaheenna kalena ku dhex qabsano inu kaga faa'iideysano musharax aqoonyahan Xuseen Ibraahin Askar iyo injineer Maxamed Jaamac Koodbuur oo u taagan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee degmada Hargeysa iyo gobolka Muradjeex ayaa iyaguna iftiimiyay ujeedada ay ka lahaayeen munaasabadani. Cashadan ugu xun bay daaranayd in aynu isbarano maadaamaba aynu nahay dad aad u fara badan 30 qof inteena badani aynaan isugu jigaranayn inaynu dadka iska barayno mahadcelinayaa musharrixiintiina naga soo ajiibay cashadan ama afurkan si aynu isu barano si aynu u wadoodno ama wax isaga weydiino hawlaha inoo yaala marka alxamdulillah si wanaagsan bay ku bilaabmatay xisbiguna waa xisbi dacwey musharrax madaxweyne ku xigeenaya xisbiga UCID Dr. Axmed Cabdi Muuse Abiyan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay in ka xisbi ahaan ay ka go'an tahay in meel wanaagsan ay ka gaadhaan doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaynu ku diyaarinay campaign UCID campaign strategy manual. Manualkii UCID xisbiga UCID iyo strategiyadii uu campaignka u mari lahaa waxaa u Hargeysa murashaxiinta gobolka Muradjeex golaha wakiilada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa oran ahaanti ay ka muuqato inay u badan yihiin barakayimi xisaab kale oo khibrado fara badan wata halkan caawa manualkii baynu ku diyaarinay runtii waa ilaahay mahadi aniga runtii waxba ku dari maayo qodobadii baan dul cararayo aan aad uga helay runtii aad iyo aad baad u mahadsan tihiin aad waxaan ugu mahadnaqayaan ilaa labada xildhibaan inoo sameeyay cashada caawa arrinta insha allahu taala laga hawl injineer Faisal Cali Xuseen gudoomiyaha xisbiga cadaalada iyo daryeelka UCID oo isna gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa musharrixiinta ku booriyay inay kulanada noocani oo kale ay joogteeyaan dhinaca kale injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga UCID waxa uu ka hadlay musharrixiinta ka xidhan xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland insha allahu tacaala isbarashadana isku soo celceliya haddaa doontaan iska duuba dawaa mid kale waan samaysan doonaa waxaan ka fikirinaa inaanu reer saddexda gobol ee galbeedka inaan mar isku wada yeerno iyagana oo isbartaan saddexda barigana aan burco isku yeerno taasna waan ka fikirnaa banaadan waqti helnay in kala daadheer aho marka waa tagana waa talaabo fiican waa socon insha allahu tacaala dawa mahadsantihiin waa mahadsantihiin dadka xidxidhnaana waanu soo waan ka shaqaynaynaa insha allah waxaan la ballansannahay madaxweynahana ballan baanu ka qabsanaynaa Chief of Justice kana gudoomiyaha maxkamadda sare ballan labada xisbooda socda ma doonayno in doorashada inay la fool xumeeyo meel fiican bayn marinahay in la fool xumeeyo ma doonayno chance fiican waan haysana maanta safiirka Ingiriiska aan la joogay alxamdulillah kii waa imanaya ma dayi waynu ka duwanaana Soomaaliya ay magrabshadeedii taagantay hadday halkana qeyla ka soo yeedho
ده واحد لون يا واد سيم كوين واد سيم كوين سو منو من نقولنا موتي ما كوين كل ديفرنس هانا الدار هنا هو ده واحد من هالسنتين عشوا ناكسن يا فرو ناكسن لبدر مشرح إيسو قمن قابية كلن كني عش شرفته أيا جب جبدي وحاي شهادة شرف كما موسين قدوميها حسب معارض كاوعد إنجنير فيصل علي ورابه محمد عبد قلنلي مقبهيها بلشو هرقيسة هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي أودن تدبا دولار او كليا هذا سياد غشبته أديك كافية فلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرقيس أما حدق لبا إبر لبا تايو واتيلسوم